السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إيد واناكسان إيد الأهانتيد أخيارت آنو جعلنا هاي ميلو البو أدونك دعليدي شاك الدورتان إلهي هنغا أقبلو أعماشي واناكسانيد إيه رمضان كا إيو إيد دي عبادات كي لمان ما داما لو جيرا مالمه إيد داها مركلا إيه برنامج كيني فاقداد دعيارها قوضو بداني كوو حينانا وحا كمده عياريهان محمد إلني أو تاغيري شعبك رير فلسطين إيه والاهن آه إيه لبك اللغو هايو إيه شركات يهود آه أو أرسنال دقدق ولسو حريرتي شركات لبازة أو أي ليهين قنعزتو يهود آه إسلام مركاني كميدا شركاتها هشيسيادة كولجيرو أرسنال إيه أي وضا شقيان أيه كعبتي كعودي taageero uu xidiga kooxdaasi ee Muhammad Elney u muujiyay walaalaha dhibaateysan ee reer Falastiin ayadoo loo geeyay dadka walaalaha ee Falastiin in ay maalmihii soo kugu dambeeyay ilaa hadda ay duqeymo iyo dhabarjab ay ku hayaan walaalaha Falastiiniinta ayaa waxaa soo badanaya dadka muslimiinta ah ee caanka dana ah ee ka soo hadlaayo dhibaatooyinka lagu hayo wadanka Falastiin iyo shacabkeeda la xasuuqayo haddaba ciyaariyahan uu ciyaaro kooxda Arsenal sida uu sheegay wariyaha Yahuda ee Jewish Charonis Lee Lavazza oo ah shirkad soo saarta kafeega ayaa degdeg ula xiriirtay Arsenal iyada oo kala hadashay war ay ka qabto qoraalka uu Elney ku taageeray Falastiin sidoo kale taageerayaasha Yahuda ah ee Arsenal ayaa degdeg uga falceliyay iyaga oo kooxda u muujiyay caradooda kadib sawirada iyo qoraalka uu Muhammad ku taageeray Falastiin. Lavazza ayaa warbixin rasmi ah oo ay soo saareen ku yiri degdeg ayaanu ula xiriirnay ula xiriiri doonaa Arsenal si aanu ugu muujino inaanu ka warsanahay in kooxda lala xiriirinayo fariin noocaas ah. Elney ayaa kamida xidigaha muslimiinta ah ee kubadda cagta caanka ka ah kooda ugu wanaagsan xagga diinta isaga oo inta badan iska soo duuba muuqaalo uu cod wanaagsan ku akhrinayo Qur'aanka Kariimka ah. Dhanka kalena kooxda Barcelona ayaa la filayaa inay isbeddel weyn sameyn doonto suuqa xagaaga sanadka iyadoo diri karta xidigo aad u badan sida ay sheegayso saxaafadda Isbaanishka xilli ay sidoo kale jiraan ciyaartooyo bartilmaameed u ah kooxda Barcelona. Hammiga Barca ee ahaa inay ku guuleysato horyaalka La Liga ee xilli ciyaareedkan ayaa xumaaday kadib markii ay laba barbardhac oo xidhiidh ah la kala gashay Atletico Madrid iyo kooxda Levante iyadoo kulamadaas ka hor ay garaacday Granada. Waxa ugu horeeya ee ay tahay inuu xalliyo madaxweynaha John Laporta ayaa ah inuu xalliyo mustaqbalka tababare Ronaldo Koeman. Maxaa yeelay tababaraha Ronaldo Koeman ayaa inta badan taageerayaasha iyo qaar ka mid ah ciyaartoyda ay iskhilaafsan yihiin. Si kastaba ha yeeshee, kooxda Barcelona ayaa ilaa haddana ku guuleysatay Copa del Rey. Si kastaba ha ahaatee, sida uu hadda sheegayo wargeyska Mundo Deportivo, Barcelona ayaa qiyaasaysa 14 xidig oo kooxdeeda ah in ay gabi ahaanba iska fasixi doonto. Xidigaha kooxda ka bixi kara ayaa ka mid yihiin Philippe Coutinho, Martin Braithwaite, Marlon Benjamin, John Ferbo, Neto iyo Matheus Fernandes. Dhammaantood ciyaartoydaas waxaa macquul ah inay ka tagaan xilli ciyaareedkan kooxda iyadoo qorshaha uu ku jiro ciyaartoy badan oo qaar da'doodu weynaatay in ay faarujiyaan garoonka Camp Nou ee ay ku dheesho kooxda Barcelona. Marka laga yimaado inay garoonka dhexdiisa ku liitaan amaba aysan kooxdu waqti fiican siin xidigaha kale ah Coutinho, Benjamin iyo Otamendi ayaa la fasaxaya todoba ama mushaarkooda badan si ay kooxda oo ay dhaqaal darro aad u weyn soo wajahday ay iskaga xalliyaan. Xidigaha iman kara ayay ka mid yihiin Eric Garcia oo ciyaaro kooxda Barcelona. Eric Garcia ayaa sida la fahamsan yahay waxa uu diiday in uu heshiiska u kordhiyo kooxda Barcelona ee kooxda Manchester City oo uu hadda ka tirsan yahay.
ciyaaraha kan oo asalkiisi hore ay lahaa jirtay kooxda Barcelona ayaa waxa ka soo iibsatay Manchester City, hase yeeshee xilli ciyaareedkan ayuu wuxuu dhacayay Eric Garcia heshiiskiisii uu kula joogay kooxda Manchester City ee ku dhasho Etihad Stadium. Sidoo kale Sergio Aguero ayaa la fahamsan yahay inuu Barcelona si bilaash ah ugu iman doono isagoo u dhisa Man City, Memphis Depay oo asna Olympic Lyon u ciyaaro ayaa la fahamsan yahay inuu asigana si xor ah ugu iman doono. Deni Wijnaldum oo asna Liverpool heshiiskiisa u dhacayo ayaa la fahamsan yahay asigana in uu macallinkiisii hore ee xulka Netherlands uu ku soo jiidayo kooxda Barcelona. Qodobadaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena faaqidada ciyaaraha maanta, ayadoo ay noo soo socdaan qodobo xiiso leh oo aad ku dhageysan doontaan barnaamijkan, barnaamijku xido tan iyo intan.